madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump waa in isagoo dhaaranaya uu ka jawaabo su'aalaha xeer ilaalinta guud ee gobolka New York oo baaritaan ku sameeyay habdhaqankiisa ganacsi. Waxaa sidaasi xukuntay maxkamadda rafaanka ee gobolka New York ee dalka Mareykanka. Guddiga garsoorayaal oo ka kooban 4 ayaa go'aankan bishii February riday maxkamadda hoose ee dhaqangelinta amar loogu yeeray Trump iyo wiilka iyo gabadha ugu weyn arurtiisa Donald Trump Jr. iyo Ivanka Trump si ay u bixiyaan cadeymo ku aadan baaritaanka ay wadeen xeeralininta ee gobolka New York. Mar kale waxay maxkamaddu xukumeen in Donald Trump uu hoggaamsoo baaritaanada sharciga ku aadan heshiisada maaliyadeed. Trump iyo arurtiisa ayaa sheegay in marag fur ay sameeyeen ay xadgudub ku tahay xuquuqdooda dastuuriga, sababtoo ah hadalladooda waxaa loo adeegsan karaa kiis dambiyeed kan la xiriira oo wado xiriiryaha guud.